ميزانيه اسحنتها وحا كدمن 6 بلود ها كدمن بش ديسمبر ميزانيه لا اسحن هاي اليست 10000 شقاله ان لو حد سنه ولا 10000 لو درو وحا وي دليرتاس وخ برتي وا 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 وخ باي وترله وا ان شقاله هاس لا فصحا انت يريد لهيستي سومالي حرق يرا اسكو هيي واتي هلك لو بربريت شرعي درا ان مدحوين حسن الشيخ محمود وحالس لها اودي Soomaaliyeed oo da'i waayo aragnimo iyo aqoon ay isu dhineen oo dalkan 4 sano iyo dheeraad soo xukumay 5 sanana mucaaradaha oo banaanka taagnaa oo wixii shalay ka qaldamay arkay ayuu ahaa laakiin maanta waxaan aragnaa cadaalad darada ka jirta dawladnimada dhexdeeda xataa wasiirro magacaaban wasiirro ku magacaaban inaysan xilkay ku magacaabin yahay go'aan ku qaadan karin bilowgii sagaashameeyadii in dadku ay jufujufo isu hubayaan xabaduna jufujufo ay difaac isugu jiraan waxaan ka aamusi karnaa ma ahan madaxweyne waad ku fishilantay hoggaanka dalka legacy ha ku noqoto noqon madaxweynihi koobaad ee afrikaan ah ee ku fishilmi hoggaanka dalka is casiile noqon intaas legacy intaas bas ka dhigo oo ahaay loo adeegsan kara ee waxa suurtagal noqon karto qofka dowlad intiis wadankiisa wax ku bartay ee soo muxuu ahaay wax muddo badan oo soo qariibay shaqo isku waayay markii jaamacadda uu dhameeyay ee hadda in xanaaqo xataa nimanka badiidka uu siiga biira suurtagal inuu waxa suurtagal ee muxuu ahaay uu taariibo isbitaalka ku dhinto waa dawladda ujeedada aan shirka saxaafadeed u qabanay waxa weey waa inay furtaa shaqaalaha waa inay furtaa shaqaalaha deyn cafina ahayd waxa loo xiray deyn cafintu waa laga soo gudbin miisaaniyadda asxinteeda waxaa ka dhiman 6 bilood ha ka dhiman bisha December miisaaniyadda la asxinayo at least 10000 shaqaalaha in loo hadii sanad walba 10000 lagu daro waxa weey dhalinyartaas wax baratay wax bay u tari leh waa in shaqaalahaas la fasaxaa aynan muxuu ahaay gacantii muxuu ahaay hal shaqsi bas ayna gelin weliba lagala tashtaa 275 baarlamaanka iyo aqalka sare ee halkan joogta in lagala tashtaa oo ayna ku qoranin suuqa madow ayna ku qoranin waxaa hubaala maalintii la joojiyo shaqaal rayid la muqoran kara la yiri anaga xilibaan aanahay 2016 iyo hadda shaqaalaha la qoray oo sida in legalka lagu qoray oo wasiirada iyo muxuu ahaa hay'adaha madaxa bannaan ay qoreen way ka badan yihiin intii kale annagana maalin walba jidadkii aan ugula qabsadan oo dadkayna waxaana leh shaqaalna nooluma qoro qaar baa shaqada laga dilinaya oo la ceyrinaya oo booskooda la bedelinaya waxaasoo dhan waa musuqmaasuq ay wax ka tahay dalka kan xalaal iftiina la qashaa waa in si muxuu ahaa madax bannaan si muxuu ahaa qof walba uu arkaayo wax loo qora oo aanan qarqaris iyo jeeb ku soo qari iyo inaan adeero aan wax lagu qoro qofka markuu wasiir noqdo Soomaaliya oo dhan wasiir u yahay jafidiisa wasiir uma asagaa qoranay annaga marka waxaa la leeyahay wasaarad hebel dadda loo qori annagana lama qoro war waxaas wax fiican ma ra-iisul wasaaraha iyo golahiisa wasiiradu dib ha isugu noqdaana wasaarad kasta inay wasaarad qabiil ay noqoto xal ma ah ra-iisul wasaaruhu waa nin aad iyo aad u fiican anigu intaan ka arka oo wadaad arrintaas laakiin wadaadnimadiisa ay wax u dhimaysaa golaha wasiiradu ha tago wasiirada ha tago shaqaalaha u badan ha fiiri beel walba wasiir la siiyaa 4.5 lagu qaybiyaa beel walba waxaa waaye iyaga unbaa maxay ahayd wasiirkaasaa qorto shaqaale ma jirto shaqaale oo kuwa aan wasiirka lahayn yaa u maqanaya taas yaa u maqan waxaa waaye sidaa furnaana oo cadaaladda shaqaalaha waa in loo qoro waxaa ugu horreeyay in la furo horta marka ugu horreysa shaqaalaha waa la qaadan karaa wasaaradaha la yiraahdo at least sanadka kan waa in 10,000 oo jaamacadaha ka soo baxay la qaataa intaasaan soo joogsaday aadaad u mahadsantahay waxaa kale oo muhiima wasaaradaha kale axma guddoonka baarlamaanka shaqaalaha ka shaqeeya baarlamaanka shaqaalmadu way u badan yihiin waxa ku soo xigaa abshirow waa saas cadaalad may noqonay ma aha cadaalad xaqiiqatan dhabta aan ka hadalno markaan annaga run sheegno oo aan run ka sheegno wax walba waa hagaagay guddoonkii baarlamaanka hadduu asaga halkan wixii asaga jifidiisa
qaarna ilaala uu ka dhigtay qaarna uu ka dhigtay baalki wasiir maxamed gaarab baarlamaanka aan loogu soo galay marka aad u mahadsantiin waxaan rabnaa waxa way in daahfurnaan shaqada lagu qaata idinka ruuxiin shaqada u baahan tihiin oo ragina hadda meesha taagan iyo gabdhiina meesha joog shaqada u baahan tihiin laakiin meel aad martiin aad laadiin waa ogti saad la socotaan maanta waxaa arintii labaad ka gudbay sharciga shaqada saaxiibada hore ugu dhawaajiyey dalkaani runtii fishil weyn oo baqdinba loo qaba dowladnimadeenna ayaa ka jira madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa laislahaa odi soomaaliyeed oo da iyo waayo aragnimo iyo aqoon ay isu dhinneyn oo dalkan afar sano iyo dheeraad soo xukumay shan sanana mucaarad aha oo bannaanka taagnaa oo wixii shalay ka qaldamay arkay ayuu ahaa wax buu toosin doonaa dowladnimaduna halkay joogta ayuu ka sii wadi doonaa ayaa la wada aaminsanaa dhammaanteen laakiin maanta waxaan aragnaa cadaalad darrada ka jirta dowladnimada dhexdeeda xataa wasiirre magacaaban oo wasiirre ku magacaaban inaysan xilkay ku magacaaban yihiin go'aan ku qaadan karin in mashruuc iyo hal shaqaal hadday qaadanayaan madaxtooyada amarkeeda lagu samaynayo oo wasiirku uu qasban yahay waxaan la soconnaa sistamkii dowladnimada ee saddexda hay-adood isxisaabinaysay in meesha laga saaray oo hal xafiis oo madaxtooyada hoostaga dhammaan laga dhigay waxaan la soconnaa dhammaanteenba dalkii maanta meel kasta inay dagaallo sokeeye ka aloosan yihiin waxaan la soconnaa dagaalkii shabaab oo aan hore u sheegnay qorshe la'aan iyo aragti la'aan in lagu galay qabaa'il dhib loo geystay oo ka kacdoomina lagula daartay halka uu maanta taagan ku soo dhammaaday hubkii iyo rasaastii dowladda ay arrinkaa ay ku taageertayna maanta beelihii iyaga isu haystaan dalku wuxuu ku sugan yahay qatar ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegay inaad dalkaa badbaadiyaan madaxweyne xasan sheekhow runtii waxaa weeyaan waxa kuu haray hal legasi inaad ka tagto oo keliya halkaasna wuxuu yahay odi da' baad noqotay dalkana god baad ku riday iscasil xilkana isaga deg intaasaanu leenahay insha allahu tacaala ajandahan maanta gudbinay khatarta amni iyo jiritaan ee dalka uu ku sugan yahay xataa xuduud banaadii maanta muran iyo maxaan ku rahdaa la geliyey waxaan rabnaa ummadda soomaaliyeed ay fowjignaato la iskana daayo nin jeclaysiga iyo danaysiga iyo qabyaalaysiga qabyaaladdu maanta waxay maraysaa heer bilowgii sagaashameeyadii in dadku ay jufujufo isu hubayaan xabadduna jufujufo ay difaac isugu jiraan waxaan ka aamusi karnaa ma ahan madaxweyne waad ku fishilinta hoggaanka dalka legasi ha kuu noqoto noqo madaxweynihii koowaadi afrikaan ah ee ku fashilmay hoggaanka dalka iscasile noqo intaas legasi intaas bas ka dhigo waxaa ceeb ku ah in dalka xaaladda hadda uu maraya aad ka warhaysaan in naloo soo diro ajendo aan munaasib ahayn waxaan geynay ajendaha inaan wax ka beddel ku samayno inkastoo aan sidii aan rabnay naloo yeelin oo la yidhi waa ajendo kordhin waay markay xaaladdaasoo kale ay jirto dalka meesha uu marayo ma aha inaan xeerar iyagoo loo